الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، أقصد أيها الإخوة، في مسجد سيتاك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن مانتا حلقاً بركيساً وآهين سلادي عثر تكني وحان إذن لو ذاق دونا وراهيو كسهب سن وحا أفكا عربيغا لوير أمراض القلوب أما صمال هدين كتر جنوع ذو الرضا قلبيغا قلبي وقفك بلا آدمي جاء عذر رضا كردعا اللو باهية هاي ينقف ولو إناغا إناغا مذهبه كد دالو سيدي وقلبي جيسا وغا دوين لها وغا ترتري لها وغا نبت بادين لها عذر رضا سيد. موضوع أيها الإخوة وحا موضوعه طبعا وجهه بدن ايو ليهي علماء واوينو علماء الاسلام كينا وي كهدلين موضوعا سفي عن او لغدركي قالانا وي افلان قيين او افافاهين علماء الاسلام كاي سيده في عن او هذا شيء موضوعا وحسفكه هوري كجيره الإمام الحافظ ابن القيم رحمه الله تعالى وطود قران هيسان وهو غني عن التعريف. هذا الله بضن وأن ما أنت إلا وذاك دون أنا بدن كوغوا هذا الله يو معنيال يسوء الشيغي يو علم ذاك الإسلام كوا وقهرين أيها الإخوة والأخوات، قلبه وحبنتا قفك بلا آدمي جاء إلهي سبحانه وتعالى كم من نيستي اللابتة هوستي ذو كترتا، هذا هو القلب. قلبي قنا ويس بتبدل بدنيا وحي حتى قلبي لو قم غعابي ولكثرة تقلبه أو شدة تقلبه بدل كيس فراها بضني ويس بدل أي قلبه حالة دي هيسو أي مربى وجهي إيه نوع إيه لانا يان وحتى قف ما أنت قلن كي هوري ساكدي دويد مسلم لها أيها لغي يابا إنو ما أنت قلن كدن بقال لما قدعو قف ما أنت عاوة قبل كو قد عاي مسلم لما أيها لغي يابا إنو أرورت كوة بريستو قال لما عكس كنا واسدا قف قالها أو مسلم نقضي فقفك بلاد قف هذا ما أنت تعشي أيد بريتو لا أنعي كرتها قف هذا ما أنت عاد نعبتي أيد بريتو لا تعلن ك أيد تعلن كرتها أحواش النوع عاسي وح أي كهر جلان أو سبب وقع يسبدل لذا فرحة بدن إيه قلبي قفك بلا آدمي كويا ولذلك أي النبي صلى الله عليه وسلم حكد عن سنشري يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا مقلب القلوب
إلهها قلبي إذا جديو إلهها قلبي إذا ببدلو أنا يعني أحواش يا حال الله قلوبتي بلا أن يقول إلهي سبحانه وتعالى قعنتي سأي كتران إله قلبي جاي الدين تي دين هذا قصك أي نبي إلهي سبحانه وتعالى كبري ترى دين النبي محمد صلى الله عليه وسلم دعاء وإلهي كبري تري فما بالنا إن أنا بحد منطقة أضم علينا كم من الناس أيها الإخوة أهل دينها أهل صلاحها أهل طاعها وحتى أنا انقلبت أحوالهم إذا أهل الدين وأهل المساجد سفكر أن كل ما أنشرين أي الله جي يابا سنة كدي من حواش يسبد شيء أو فتر يكون عين دد دين تكف وقا دين تكل يرى ومساج تقال لقو أرك تشرين أيو الله سبحانه وتعالى قلوبته دي ودين على الدين تأسه قدي فالله سبحانه وتعالى هو مقلب القلوب وهو مصرف الأحوال إلهي سيغى قلوبته كقدية أحواش تدك بالآدم يقولنا وحويا إلهي سبحانه وتعالى قعنت قوها هي إن إلهي مرول بالله قبر يو وآنت كوكت من هداية إلهي أمانت كسي وهي أعماش وحي كوحر أنت خواتيمتا إلا واسدي قرود كوكوتي ما دي ماها أفرت أن سنو سيادة هنجلتي أما ما أنت ساعت هاي ماها وحالة ترسانا يو اللغو خساري دونا والعياذ بالله ما اللغو معاش دونا وكل بحالة دا أي قريدة يلي مشهدو أي كوكوتي ما دو هذه جريد وكوتي ما دو أديكو من أهل الطاعة من أهل المساجد قلبي قاوم متعلق بالله عز وجل إله كل حرية هي وحويا يعني خير بعد كم شهر سنة يسا لكن هذه أديكو الدين تكفق وقلبي قاوم إلهي أنا كل حنين وصلاة دي أنتو كنين ومساجد دي كفق هذه جريد وكوتي ما دو كل حساب تمي ما يصير أفرتن صنا كهر يصد صنا كهر قرآن بان حفيدي يا أهل الدين بانها يا طالب علم ما راها يسف كورين كنت كنت شري اكو حساب تمين شكرا صوا شكرا ما تويا بكا يعني خوف من سوء الخاتمه ادي وكعب سنايا ان خاتمه كا حماته والعياذ بالله يا ادي او ان قلبي ان يتبدل بدن يحي فتنك ددك بلا ادمي كو وجهن ولي ما انتم ايهين كو حدافه او اود سو جبيي waxa laga gaabahay inaan mar walba aad la timaado yaani ilaahi oo isku hoos dhigayso khuduuc iyo khushuuc oo si isdaba joogo oo kala gool ahayn aad ilaahi subhanahu wa ta'ala ka baryayso inaanu qalbigaaga leexin inaanu qalbigaaga leexin intaad nooshay iyo xilliga sakaraadka midna iyo xilliga sakaraadka midna halka ay ula qolo khawaad yaani masaladan aanu ka hadlaynaa masala aad iyo aad u khatar weeyaan ويقفها مؤمن كي وحا أغوين يو تمنية وين ودينا كتبه سوى مؤمن أليس هكذا سوى مؤمن وانتا اسم بدوني سأون وحا لغوك لما عاش يو انتا معاشك أغويني يربحك أغويني وادي قول انت إيدو إله رالك هاي حي بل أغونا أيها الأخ وأيها الأخت إلهي سبحانه وتعالى بدبادة أبدق أه وحو كحري إن قفك قلبي سليمة ولي ما دي ربك سبحانه وتعالى ما أنت قيامها إلى جل وعلا وحيري واي شكرا أخي إلهي سبحانه وتعالى أيها الإخوة والأخوات بتبادد يو نجاتك يو فلاح يو فوز فوزك اللي بانت آخره وحكو حري قفك أو قلبي سليم إلهي أولي مادا يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم أن أنت لا مال ولا بنين ولا بنون أنك أنفعين إنما أعد شيء عرو أعد شيء الدنيا يحول أعد الرسطي أنك أنفعين إلا من أتى الله بقلب سليم ما أنت عسي وحا صور لم يقفك بلا آنك ما أنفعيان وما لنا أني أنفعين أنا أحب الترين بل هدي الدنيا ذا أوردان ملكي الدنيا ذا إيا مثلي قيقا حداد هاي سطو وترى يسكون مضح فرو لا أقبل مايو والعياذ بالله إلهي ميشاين مريقو وما الحوية
لكن الله يحيي إلا من أتى الله بقلب سليم. وفي الله سبحانه وتعالى أولي ما دمو ياني قلبي سليما. سليم كاسين وامحي وقلبي نبض قلي. محو كان نبض قلي شركه كان نبض قلي قالمه كان نبض قلي بل علمانه أين الله صلى الله محمد يعني آيات داسي يقف الصير آية أي وحي لهذين قلوب تقفك بالآدمي روح اللوقي بيصدح نوع باللوقي بي بيلهذين قلوب تتك بالآدمي قا صدح نوع باللوقي وصدح قلبي أظهر يعني قف مسلمة هاي وحل نوقب هاي إن إنو دونه سين وقال لهن قلبي جاي ونوعيويا صدح نوع شيء بدونه وحل هو قلبي سليمة قلبي نبض قلي وعاف ما بقبه والنبض قبه وهي هي قلبي دنتي قلب ميت هي قلبي مريضة وعذر قبه صدح هذا نوعيا قلبي سليمة وعاف ما بقبه والنبض قبه وحا أي علماء كف السنة هذين هو الذي سلم من كل شهوة تخالف أمره ونهيه ومن كل شبهة تعارض خبره قلبك السليم كان وقلب والبا والسليمة كان نبض قلي من كل شهوة شهوة والبا شهوة ومحي شهوة واحد نفتو أي شيء نفتو أي دونيسو حرام تأه من مال ومن نساء والله لو يحيي نفته أتشعش حرانة وقلبك كنبت قلي من كل شهوة تخالف أمره ونهيه أمرك إلهي ينهي جيسى شهوة والبقى خلاف سن شهوة والبقى خلاف سن إيوم حوك لك كنبت قلي ومن كل شبهة تعارض خبره هي شبهة والبقى شبهة ومحي وشكك عاد كشك سنتهي الدين إلى سبحانه وتعالى ودين تيو كوق الله سنتهي ويا عاد كشك لي إن أخبارتي نبي نوك يعني عاد كشك لي أما أحكام تا أخبار تاسي كوا آخرة كتو على لقو غيب كأ يو كوا كلا به هذا نه خبر كي إلهي سبحانه وتعالى نبي يسوسو ديبي وشكك هاجر لي شو هذيك هاجر شيء ولذلك هذا هو مثل ما من دورنا محاضرة انت هذا دنبة عذر هذا قفك بلا آدمي قلبي جيس وكل عذر هذا دين ع دينتي سكجرة لبضان كم بحان بيدا سيد ابن القيم يا تلمامين لبضان نوع كم بحان شهوة مرض الشهوة ومرض الشبهة ونصون نقول دورنا لبضان سيد كا قلبي جهوري سليم كي ابد بعدي عافمات كقبة إن بض جري وقلبي كل علية كان نبض قلي شهوة والباء خلاف سن أمرك إلهي ينهي جيسا كان نبض قلي شبهة والباء وكهر إيمان إيسا خبرك إلهي سبحانه وتعالى يخبرك رسول كيسا صلى الله عليه وسلم قف قلبك نوع عاسله وقف كليا إلهي إسكده بي وعبادة إلهي جل وعلا أبرح تري اتباع الراعتان كي يكون ديشادنا أبرح تري نبي محمد صلى الله عليه وسلم وهي وحويا عبادة كاملة للميسد إلا العبادة دنا إلهي كقار يشو إخلاص لغاه له إيو إن اتباع الراعتان كي أبرح ترتو نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم هاي وقف سيدي من القيمة إلى هايين إذا أحب أحب في الله وإذا أبغض أبغض في الله وإذا أعطى أعطى لله وإذا منع منع لله وقف مركو بحش علي هاي هوك ما أهرع إلهي درتي وش علي أنا مرك هذا أنك شعر هاي ولا إلهي درتي كوش علام هذا أنك كنوع هذا أنك كنوع ولا إلهي درتي أنك كنوع هذا أنك كسي ولا إلهي درتي أنك كسي هذا أنك كامن عيو ولا إلهي درتي أنك كامن عيو يعني حركات كاجا يسكنات كاجا تلابو والبعد قادي سيد decision walba oo noloshaada aad qaadanaysid mowqif walba oo istaagayso waxa xukumaaya cubuudiyada aad Ilaahay u xaqiijinayso iyo itibaaca nabi Ilaahay Muhammad sallallahu alayhi wasallam
aad u baraxtirayso. Kaas waa qalbigaa weyn, waa qalbigii saliimka ah. yuma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Qalbiga meyidka waa kee? Acuudu billaahi min daalik. Qalbiga dhintay waa kee? Qalbiga dhintay culimmadu waxay yidhaahdeen waa qalbi waa qulubta gaalada weeyaan, walciyaadu billah, waa qalbi dhintay oo nuurkii iimaanku kuma jiro. Macrifadii ilaahay subxaana watacaala u lahaa biasmaa'ihi wa sifaatihi ma laha. Waxa weeyaan waxaa ku dul habsaday shaydaan baa ku dul habsaday, oo hawadiisa iyo naftiisa iyo ra'yigiisa iyo itibaacu shaydaan ayaa dhinac walba ka hareereeyey. Kaas waa qulubta gaalada weeyaan. Qalbiga saddexaad waa qalbi mariida bay culimmadu yidhaahdeen. Marka siday culimmadu yidhaahdaan, laba maado ayaa ku jira, dhinacna waa ka nool yahay, dhinacna uu ku xanuunsanaya, oo xayaato waa leeyahay mu dhiban. Waa qalbi weli xayaato ayaa ku jirta, xayaato nolol baa ku jirta, laakiin fiihi cilal, cilal baa ku jira, xanuun baa ku jira oo u xanuunsanaya. Oo dad badan oo ahlu diina ayaa noocaasiya, dad badan muslimiina, oo qalbigiisii waxa weeyaan mararka qaarkood dee ilaahay buu jeceliyey, rasuulkiisii buu jeceliyey, waa ahlu diin, laakiin maxaa ka badan? Waxaa ku jira cilal kale ayaa ku jira, amraad kale ayaa ku jirta, walciyaadu billah. Rubaa qad yakuun fii xasad, isagoo waa muumin hadda oo safka runku kula tukanaya oo ku garab taagan ayaa hadda laga yaabaa in ku xasidayo. Waxaa laga yaabaa in maalinka maanta ah cujub isla weyni oo sanka ayaa saa u taagaya. Adduunyadaba waxa weeyaan sida daawus kuu socda, oo cid ka wanaagsan ba uma haysto. Walidaalika ayaa xataa culimmadu waxay yidhaahdeen yacni cudurrada cujbiga iyo isla weynaanta iyo dadka caamada un loogama cabsado waxa la culimmadu ku dhaca, cubaadu ku dhaca, mujaahidiintu ku dhaca, quraada ayuu ku dhaca. Wuxuu ugu dhacayaa qofkii waxaa isla weyninan iyo takaburkan dadka kale iska weynaysiinayo ku keenaya. Waxaa laga yaabaa dee qof in lacag iyo maal iyo adduunye uu siiyo uu dadka uu kaga badan yahay uu ka badsaday in takaburkaasi uu ku keeno waa suuragal. Dadka wuu ka gaari fiican yahay, wuu ka guri fiican yahay, wuu ka lacag badan yahay, wuu ka labis fiican yahay. Walidaalika waxaad aragtaa dad yacni gaalada qaar baad la fajacaysaa, meelna toolaya anagoo wadaadada soconaya meel gawaari wadaada iibinayay ayaa nin gaalo oo qolada sharkada leh baa wuu soo galay gaari wuxuu taa intee leeg. Marka waana eegay silsilad waxaan ku xidhanyay dahaba, hadda saacad dahaba rolex ku xidhanyay, halkan saddex kaatuno meelaha dahaba ugu jira, halkan qaar dheemana ugu jira. Anigu fajac ilaahay bay ii keeno anaga isla hadlaaya moogti saan waxaa nba ninkan ilaahay sidaban imtixaanka isagoo wuxuu ismoodayaa inuu maalinka maanta yacni waxhele anugu waxaan u haystaa inuu cadiban yahay, inuu cadiban yahay oo cabdun lidunya, cabdun lidunya inuu yahay nin raga oo intaasoo dahaba isku shaqlay oo laga yaabo xitaa yacni haddii intaasi aanu xidhneen naqs uu dareemayo, naqs uu dareemayo. Marka wadaad carabi la socdaan ninkan eeg, ninkan adduunyadii cadibtay addoonsatay. Marka ayl ukhwa, qofka adduunyadanihi wuxuu doonayaa in dadka iskaga weynaysiiyo oo dadka uu hoos u soo eego, yaxtaqir cibaad allah, sanka kor u taagiya madaxa. Saacad dahab uu xidhanyay, afar kaatuno dahabna uu xidhanyay, gaari gawaarida dadka ka fiican uu wataa. Laakiin haddii ahlu dunyaha takaburka iyo cujbigu dhinaca ka soo galo, ahlu diinkana meelo kale ayuu ka soo galaa. Waana waxa weeyaan arrin loo baahan yahay in ay ka fiirsadaan ahlu diinku, oo laga yaabo sida ay culimmadu tilmaamaan cubaado kale dadka waa ka cibaado badan ya. Markuu is arko habeenkii sida saddexda tahajud usoo jeeda ayaa cujbaa galaya. Markuu arko qaar salaad subxaani mineen, mar maxay ku leeyihiin ninkan salaad subxaani anaguna saddexdii minaan kacnaa, inuu ka fiican ay isku haystaan. Waa qaari qur-aanku saa uu sii deynaya kuma qaldamaayo in dadka kale hoos u eegaa laga yaaba aan quraad ahayn. Waa caalim cilmigiisa ayaa tacajub gelinaya siduu adilada iyo axkaamta u daliilinayo
marka ay horay qolxawaad yaani qofka qalbiga mariid ka ah qalbi dhintay maaha qalbi nolol kaamil leh lahna maaha ay sidoo culimmadu lahaadeen fiihi maadatan laba maado ayaa qalbigaa ku jira maado sababaysa xayaatadiisa iyo maado cudur ku keentay oo keeni karta xitaa inay disho walciyaadu billah saddexdaa nooc ayay culimmadu quluubta ay u kala qeybeen dhinaca kale haddii laga eego waxaynu ognahay ayuha ikhwal akhawaat waxay culimmadu yidhaahdeen cudurada qofka bini-aadamka ku dhaca dabcan waa laba noocen cuduro waa cuduradan diinigeenu ku hadlayno diintiisi waxyaalada u geysanaya way taas waa mid midna waa mid caafimaadkiisii jireed dhibaato u geysanaya cudurada diintiisa waxyeelaya inaanu imika dareemin baa jirta imika inaanu dareemin waxaa laga yaabaa dee qof caasiya laa yusalli walaa yusuum yacsi allaha markasta ilaahay caasiyaayo oo xurmaadkii ilaahay isaga dhex dabaalanaya ya ayaa haddana wuu faraxsanyi wuu qosliya waa kaa meel kasta adduunyada isaga dalxiisaya samaha laakiin waxaa jira qalbigan qofka bini aadmiga ah dee cuduro kale ayaa jira oo qofka uu xanuunkeygii markiiba u dareemayo waxaa kamida xusnigii baa kamida murugtii baa kamida tiraanyadii baa kamida walbahaarkii baa kamida way adigan maanta arkay adduunyadii waxa haystaa waxaynan hore u maqli jirin cudurada inta noocee qalbiyada ku dhacda een maraykan ku maqlay waxaynu tiro ma laha anaga saari bay idhaahdaan gaaniga taag bay idhaahdaan depression bay idhaahdaan sycophrenia bay idhaahdaan waa wax bilaadanku ay la tawaawacayaan oo dad baa dawo ku nool ah xubin xanuunsa ma jirto waxa weeyaan waa quluu waa cuduro quluubtoodii xanuujisay way teeda kale ayuu ikhwal akhawaat yacni dee qalbiga qofka bini aadmiga teeda kale waxaa ku dhacaa cuduro kaloo dhakhtarada marka cudurkan dambe ibnu lqayim isaga tilmaamayaan ee walbahaarka iyo in tiraayada iyo murugtiya ama dee magacyadan kale ay imaka u yaqaanaan ama igtiaab ha noqdaan ama xadan ha noqdaane dawooyin bay leeyihin dawooyin bay leeyihin bay yidhahdeen oo dhakhtarkaa dawo kuu qoraaya oo dawooyinkaasaad ku bogsanaysa amaba izaalatu asbaabiha murugta maxaa keenaya walbahaarka maxaa keenaya a depressionkan maxaa sababaya iyo igtiaabka sycophrenigii maxaa keenaya panic attackan maxaa keenaya ibn lqayim isagoo aan magacyadan afgriiskii maanta loogu yeedho aan aqoon iyo culimmadiinoo hore dee way yaqaaneen xusni iyo qami iyo ham way wada yaqaaneen si aawad ay yidhaahdeen cuduradaasi waa cuduro qalbi uu xanuunkiisa uu dareemayo xaalan markiiba waxaa lagu daweyn karaa buu yidhaahdeen iyadoo asbaabtii keentay la zuuliyo oo dawooyin qofkii loo qoro laakiin cudurada kale diiniga ee sharciga ah kuwaas waa kuwo kale oo maalinkaa maanta iyagu dawooyin sharciga ayay leeyihiin waanan ka hadli doonaa ayuu helqol qabaa qalbigan qofka bini aadmiga khatartiisa xitaa uu jirka haddii dhibaata soo gaadho uu gaadhsiinayo waxaa kaaga daliila ayuu helay qolakhawaad maanta waxaad aragtaa sida dadka bini aadmiga dhulkaynu ku noolahay oriyoteenshinka iyo tawciyada iyo waxbarashada loo siiyo maxay waxaa la barayaa dadkii signs of heart attack ya oo haddii aad calaamadaha sagta alqalbiya keena ama qalbi istaaga wadna istaaga keena haddaad isku aragto right away call 911 bay ku odhanayaan ha sugin ay haddii kale halkii in lagaa geyn lahaa in emergency-ga waxa weeyaan meesha dadka meydka la geeyaa lagu geynaya lidaalika yaa dad badan baa marka haarataa ku dhaco markay emergency roomka markay tagaan dhakhtarada lagula rooro ee la qalo ayaa dhakhtar inta badan waxay ku yidhahdaan haddii aad 30 minutes aad habsaami lahayd noloshaada waad diman lahayd koobi ka odhan lahayd saa awood ayaa waxaa leeyahay yacni maalinka maanta ah markiiba la hadal haddii ay cuduradaasoo kale ay kugu dhacaan maxaad u malaynaysaa ayuha ikhwal akhawaat cudurada kale ee qofka bini aadmiga yacni ku dhacee diintiisa dhibaata u geysanaya haddii noloshan haddii imanka qalbigu qof markuu istaago horta dee caafaan allahu waiyaakum ilahay dhammaanteen baa caafaadana siiyo intaasoo in dad specialisa oo dhakhtara ah oo intaasoo nooc leh
ay ku takhasuseen ee maraykanka dadaalka lagu bixiyo si dadka loo baro xitaa cuntadooda iska ilaali cuntada makranaysaa hadhow wadnaha khatar kugu keenaysa kolestaroolkaaga kor u qaadaya ma dhiig karka kugu keenaya iska ilaali hilibka habadsan khudaarta cun maxay maxay waxa lacag nagu bixinayo waad aragtaa wanaxnu ka muslimiin nuwaafiquhum dalik waanu ku waafaqsannay in qofka bilaadmigu uu caafimaadkiisa ku shaqeeyo wadnahana aad ilaashato waayo xumeen caafimaadkaagu waa amaano weeyaan amaano ilaahay kuu dhiibtana inaad iska tasarufto ood ku ciyaarto ood ku khamaarto dee islaam kuma ogola wa inaad cuntadaad cunayso waxaad cabayso daayirkaaga inaad iska ilaaliso jirhkan aad ilaashato si cumri dheer ilaahay kuu siiyood ilaahay aad ugu caabudo maaha marka laakiin haddii ay dhacdaba in wadnihii qofkii istaago u dhinto dee waxaynu maaha khasaaro maaha maxay tooleeyi ukhrawiye maaha wa khasaaro dunyawi walidaalika ayaa culimmada maxay dhahdeen cuduradaasi jismaaniga ee qalbiga ku dhaca darar qofka uu keeni maayaan fii aakhiratihi dabaleed fii aakhiratihi dhib u keeni maayaan a oo qofkii haddii wadnihii istaago oo cardiologistkii iyo nimankii dhakhtarada wadnaha ka shaqeynayay ay qalbigii magaranaysaa ay in revival ay ku sameyn kari waayaan uu saa ku dhinto dee khalaas aakhira miyaa u dhibaato ku keenaya mi kuma keenayo laakiin cagsi ahaan cudurada qalbiga ku dhece diinigii dhibtoodu qabrigii kula gelisaa qabriga ayay kula gelisa tani adduunyaduba kaaga harisaan soo garan maysid laakiin cudurada diiniga ee qalbiga ku dhaca aynu ka hadli doono ayuu hale kola khawaad cuduradaasi dhibaatada ay qofka bini-aadmiga ay u geysan karaan waa kuwa qabriga la gala maalinta qiyaamaha la soo baxaa walciyaadu billaah suuragala inay u horseedaan inuu naarta jahanama galo walidaalika ayaa waxaa loo baahanyahay in daweynta cuduradaasi diiniga ah ee qalbiga ku dhacaya sharciga ee qalbiga ku dhacaya in laga digo looga digo in ka badan sida looga digo cudurada jismaaniga ah ee qalbiga bini-aadamka ku dhacay maanta aad aragtay orientationada iyo tawciyada iyo baraarujinta iyo sida laysku wacigelinay la leeyahay iska ilaaliya iska ilaaliya haar ataaga iska ilaaliya sababa haar ataaga keena iska ilaaliya la leeyahay markaasi ayuu hele qolkhawaad maadaama qalbigani saliimka ah ee caafimaadka qaba ee badbaadada qaba uu yahay mid inoo horseedaya nabadgelyo aakhiro waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo sidii qalbigaasi loo hagaajin lahaa ee amraada qalbiga ku dhacdana layskaga ilaalin lahaa waayo ayuu hele qolkhawaad adduunyadan intii aad ku noolaataba yacni fi nihaaya anta saa'irun ila alqabr wa ila almowt maalinta qiyaamahana ayuu hele qolkhawaad maalintuu ilaahay ka sheekeynayo leeyay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun maalintaas waa maalintii waa maalin adag weeyaan maalin adag oo ninkii ilaahay subxaana watacaala uu badbaadiyey mooyaane nin kale aanu badbaadinin way maalinta intaa leeg ee dherarkeega ilaahay subxaana watacaala inoo tilmaamay waxa weeyaan in laga tabaabshaysto oo qof waloo muslimiba uu qalbigiisa uu dib u eego qalbigaygu ma qalb mariida oo buka qalbigaygu ma qalbi saliima qalbigaygu ma qalbi dhintayba haddaan usoo noqdo amraadu lquluub cudurada quluubta ku dhacaa sidaan hore usoo sheegay laba nooc kama baxaan labadan noocna waxa weeyaan mid waa maradu shubahaad ka kalena waa maradu shahawaat labadaasi ayaan wax ka sheegi doonaa dabeetana waan soo koobi doonaa insha allah kelmadayda labadan cudure aynu nimid waa shubahaadku waa shaki diinta kaa gala walciyaadu billah waa marad khatiira weeyaan ka kalena waa maradu shahawaado dee waa shahwaduna waxa weeyaan waa wixii xaaraanta ahaa oo lagu dhaco ama ribo la cuno ama zino lagu dhacay walciyaadu billah ama khamri la cabay ama
waalidiintii oo la caasiyey ama dad bila aadmin oo la dulmiyey xaqoogii iyo maalkoogii lagu dulmiyey iyo cirdigoogii way fara badan yihiin. Labadaa cudur labadaba dawadoodu kitaabka ilaahay bay ku jirtaa ay sunnaha rasuulka sallallahu alayhi wasallam. Labaduba dawadoodu kitaabka ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayay ku jirtaa. Sidaa aawadeed ayaa ayuha alakhwa alakhawaat waxa ay dawadoodu ugu jirtaa amraadii shubahaadka dee waxaa jirtaa waynu helnaa kitaabkii ilaahay barahiin iyo adillo iyo xujaj qofka bila aadmiga si sahla uga qancinaya wixii uu ka shakisnaa oo qofka bila aadmiga yani haddii aduu aanad awoodu lahaynna culimada ayaa la weydiinaya oo ahlu dikrigu ahlulcilmi iyaga weydiiya ayaa la yidhi in kuntum laa taclamuun haddii daan idinku aqoon lahayn. Laakiin mas'alo walba oo qof bila aadami wax iska weydiiyo diini oo sharci ah waxa weeyaan kitaabka ilaahay iyo sunnaha rasuulkii sal allah alay slam jawaaba ku taalla, ama jawaab toosoo noqoto ama jawaab dhinaca istidlaalka iyo istiqraada iyo qiyaaska looga qaada inay noqotay. Taana culimada la weydiin karaa. Laakiin waxaynu ku qanacsannahay in shubahaad oo dhan loo hayo baraahiin iyo xujooyin iyo adillo lagu zuulinayo oo meesha lagaga saarayo waay. Imaam Shaafici raximah allahu tacaala ayaa ardaydiisa mid ka mid a talow Rabiic ibnu Suleymaan miyuu ahaa ma xusuusin yani kuu ahaa, laakiin ardaydiisii waaweyneed ee laazimtay ayuu ka mid ahaa inuu Rabiic ahaa iyana ku kala ahaa ayaa wuxuu waan u imid buu yidhi. Markaasaa in masale dhinaca tawxiidka ah ayaa wax iska weydiiyey buu yidhi, markaa Imaam Shaafici baan u imid. Imaam Shaafici su-aashiga weydiiyey dabcan mashaakilka cilmi kalaamka ummadda u keenana waad garanaysaa. Wuxuu yihi Imaam Shaafici wuxuu igu yidhi, imise xidigood baa samada ad ku yaala? Wuxuu yihi garan maayo. Imise kalluun ama mallaay ayaa badda ku jira? Ma garanayo buu yihi. Haddaad camuudda ad tiraa tiri, tiradeedu waa imisa? Kam xabaatu raml? Garan maayo buu yihi. Wuxuu yihi makhluuqii baanad xisaabin karin ood garanayn, saadana khaaliqii wax iska weydiinaysaa. Makhluuqii ayaanad tirin karin oo xisaabtoodii aanad garanayn, saad ilaahay khaaliqee abuurtayna aad doonaysaa inaad maxay tolay aad waxyaalo kale aad iska weydiiso, halkii baan ku istaagay buu yihi. Wuxuu waxaad ku jirtaa meeshii lagu qarraq maayey salaali, meeshii lagu qarraq maayey ee haddaad simbiriraxadso ay kula tegeysay baad joogtaaye, iska ilaali. Marka ayuhal ikhwa alakhawaat, yacni shubahaadka ajwiimo sharci ayaa loo hayaa oo qofka qalbigiisa raaxo gelin karta. Laakiin culimada u tago, culimada weydii yacni. Laakiin hadduu qofku falsafad u galo oo uu ku daalo, dee waxa weeyaan wareer un baa hadhow ku dhigan ayuu maamaalinka maanta ah ku imanaya. Si niman badan oo culimada islaamka ka mid ahaa oo falsafada gashay, Aljuwayni iyo ya Alghazali iyo emisa ayaa intay dhex galeen bay ku wareereen, oo hadhow markii dambe ilaahay magaraan soo uga naxariistay oo ay kasoo noqdeen. Soo Juwayni muuhin kii lahaa, waxaan maanta jecelahay islaamaha cajaa'ista ay saabuur caqidadooda inaan haddaan ku dhiban waayo, fawaylun liljuwayni buu jiri Imaam Alxarameyn. Waa maxay falsafadii baa wareer gelisay? Anu waxaan la kulmay nin Soomaaliya oo dalka in badan ka maqnaa, markiisa hona shuuci ahaa, markii dambena PhD ka qaatay dalalkaha Yurub. Saa mar baan la kulmay, uu ziyaaro noogu yimid magaaladeeda uu marayay. Markaa waxa iga sheekeeyey yacni qofka bilaadanka markuu diinta dee ka nusuusta qur-aanka iyo sunnaha markuu ka fogaado, waxyaaba badan baa caqligiisa galaya. Daraasaadkan khaasatan daraasaadkan insaaniga jaamacadaha galbeedka lagu dhigtana wax weyn darar badan bay qofka bilaadanka u geystaan, hadduuna qofka xasaano sharci aanu lahayn. Wuxuu igu yidhi intaasoo sano kadibna oo dalkii ka maqnaa baan ku noqday dalkii, buu yidhi.
maalin baa waxaan fadhiyey mise salaadii casr miyahayd markaan tukanay adiga ayaa odayaal soomaaliya waa tuulu ku noqday deeg maahmed waa ninkii tuulu ku noqday odayaal soomaaliya intay salaadii casr tukaday meeshaha ku cabaayo tusbax ridaaya ayaa waxyaabaha igu dhashay weli wareerka igu hayeen ka takhallusi lahay aawadeed ayaa waxaan jeclaystay buu yidhi inaan noloshoodaan ku noolan lahaa oonan waxba barteen biishaan qaateen waa maxay haween dariiba ayay leedahay danad xasaane cilmiyood sharciya aanan lahayn culuntan gaaladu weliba kuwoogaa yani culum alinsaaniya ay dhaahdaan antropology psychology sociology taariikh waxo dhan wada magacow jawaanib badan oo ilxaadi ayaa ku jirta tiibaa qofka ku reebisa raad ula tawaawucayo hadduuna ilaahay aanu badbaadin hadduuna ilahay badbaadin marka wajida maradka allahuma sal ala maxamed kale ee ah isaguna shahawaadka iyana waxa weeyaan diinteenna waxa ku jira adwiye ayaa ku jirta lagu cilaajinayo oo qofkii hawaraac ahaa soomaa qofkii hawaraac ahaa ee xumaantii ku dhacee macsidii ku dhacee xuduuddii ilaahay jabiyey waxaa jirta atarqiibu tarhiib baa jirta almawcid alxasana baa jirta waxyaabo badan oo nusuus qofka bini-aadmiga ilaahay xusuusinaysa oo markuu nusuusta qur-aanka iyo sunnaha iyo dikriga iyo wacdiga u dhegaysto xumaantii uu ku jiray dib uga soo noqonayo dib uga soo noqonayo ayuha alikhwa walakhawaat yacni alaa wa ina fi ljasadi lamudga ida salaxat salaxa aljasadu kullu wa ida fasadat fasada aljasadu kullu alaa wahiya alqalb xadiiskii nucmaan bashiir imaam bukhaari iyo muslim baa soo wariyey jirka qofka bini-aadamiga alaa wa ina fi ljasadi lamudga alaa hooyay nebiga ala sal ly slam ina fi ljasad lamudga jirka qofka bini-aadamiga waxaa ku dhex jirta waslad hiliba waslad hiliba ayaa jirka qofka bini-aadamiga ku dhex jirta idaa salaxad haddee hagaagto salaxa aljasadu kulluhu jirkii oo dhan baa wada hagaagaya wa idaa fasadad wasladaa hilibkii hadday xumaatana oo fasaad ku dhacana fasada aljasadu kullu jirkii o dhan ayaa xumaanaya alaa wahiya alqalb alaa hooyaay wahiya alqalb waa qalbiga qofka bini-aadamiga qalbigu waa sidii boqor xubnaha jirka oo dhan baa waxay ku yidhaahdaan qalbiga war boqorkaygii baa tahay anaguna askartaadii baanu nahay adaan awaamirta kaa qaadana awaamirtan gacantu markay ishu xaaraanta eegayso markay gacantu xaaraanta dhadhaminayso xubinta taranku walciyaadu billah markay zinada ku dhacayso ribada marka la cunaayo cuntada xaaraanta marka caloosha la gelinaayo cabtu markay xumaan u soconayso awaamirtan xaggee kasoo fulaysaa min alqalb qalbiga ayay kasoo fulaysaa marka haddii qalbigu hagaago jirka intii kalena way hagaagaysaa haddii qalbiga xumaadana jirka intiisii kale oo dhan ayaa wada xumaanaysa marad ashahawaat wa marad ashubuhaat marad shahawaat ayuha alikhwa alakhawaat shahawaatku dee meel ku dhamaadaan ma laha ya shahwaddu meel ay ku dhammaato ma laha walidaalika ay waxaan maanta aragnay yacni dadka bini-aadmigee galbeedkan ku nool waxa weeyaan shahwaddii baa la taraartay ilan shahwaddu waxaynu waa khutuwaadkii shaytaanka ha meelay ku dhammaansaa ma jirta waxay la gaadhay maanta in la yidhaah laba nin baa laysku mehrinaya labada ninee laysku mehrinayaa ma waxa qancin waayey naagaha quruxda badan ee cadceeda ilaahay siibaa qancin waayey maxaa ku dhacay siay wax ka yihiin maxaa ku kallifay ninka dumarkaa guursan karaa inuu in isagii ama la naagaysta ama isagu nin wax ka raadiyo maxaa keenay ayuha alikhwa alakhawaat waxaa keenay sida culimmadeenu ay leeyihiin bahashan shahwadda la yidhaah sideeduba meelay ku dhammaata ma laha meelay ku dhammaata ma laha markaasay la taraarisaa qofkii bini-aadmigaha miyaad umalaynaysaa xoolaha xaaraantu inay meelay ku dhammaadaan leeyihiin ma laha $1 million ninka ilaahay maanta siiyo isagoo faqiir ahaa marku $1 million hanu boonaya laba kalean doonaya xitaa aduu xaaraan xitaa xaaraan ha ku keene soo maaha markaasi yacni shahwaddu qalbiga qofka bini-aadmiga waxay ku keenaysaa dhibaato fara badan
meel xuna way la gaaraysaa oo sid uga soo noqdaa ay adag tahay. Walidaalika ayaa loo baahay in shahwada markeega horeba layska ilaaliyo oo loo dhowaan saa weeyaan. Islaamkuna dee wuxuu ku cilaajinayaa shahwadii iyo xaaraantii targhiib iyo tarhiib buu ku cilaajinayaa. Targhiib iyo tarhiib ayuu ku cilaajinayaa oo qofkii bilaadanka waxaa la barayaa shahwadan xaaraanteed ku dhacday cadaab baa ka dambeeya. Cadaab ayaa ka dambeeya. Imanka haddii qof lagu yidhaahdo cuntada macaan ee miiskaa lagu hordhigay haddaad cunto moofadaa ololisaa lagu ridaya, moofadaa ololisaa ayaa lagu ridaya. De qofkii bil-aadmiga haddii caqligiisa uu shaqaynaayo oo u og yahay cuntada miiska layga buuxiyo wanaagsane nooc walba le kala jaadka haddaan cuno ku istareexo moofadaa ololisaa laygu ridaya, miyuu cuni doonaa? May ma cunaayo, absolutely ma cunaayo. Berigan jaamacadda dhiganayay waliba collegeka markaan ku jira waxaan qaatay class psychologya, marka waxa ay ka sheekeynayeen vili ayayna tuseen classka dhexdiisa maalin maalmaha ka mid ah, waxay kaga sheekeynayaan nimankan cilmi nafsiga bartaa sida in dembiga oo la galo iyo ciqaabta lasciqaabayo punishmentku sida ay correlation u leeyihiin, ay cilaaqo u leeyihiin. Oo qofka bilaamiga haddii la yidhaah haddaad dembi ku dhacdo waa lagu ciqaabayaa, inka baqashada ciqaabta uu ka baqanayaa ay ka joojinayso inuu dembigu ku dhaco. Marka experiment bay sameeyeen, aanu ku daawanay in filimkaasi waxay ku sameyeen jiir, bay ku sameyeen jiirka, jiirka garanaysaa, jiir bay ku sameeyeen. Jiirkii maxaa lagu sameeyey? Jiir baa qafas lagu xiray, qafas yar baa lagu xiray jiir, saa waa la gaajaysiiyey, gaajo ilaa ay ka caddaaday jiirkii. Markuu gaajooday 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 ayaa waxaa albaabka hortiisa, qafaska hortiisa ayaa waxaa loo suray, cuntaa loo dhigay, albaabka laga furay. Intaa way duubayaan, waa niman cilmi nafsiga ku takhasusay ayaa duubaya. Marka ayagu experience jiirka ulama jeedaan, laakiin waxa weeye inay bini-aadmiga ku dabaqaan iyo how they can apply to the human bay ujeedaan. See bini-aadmiga lagu dabaqi karaao, war bini-aadmigkan bahalkii crimeka iyo jarimadii xadkay dhaaftee dadkan see loogu joojin karaa jarimada? Haddii la ciqaabo jarimadu ma ka joojin karaysaa? Way jiirkii markii albaabkii laga furay, qafaskii laga soo daayay, ayaa markiiba dee cuntadiibuu la jeeray, wuu cunay, wuu dhergay, qafaskiibuu ku noqday, waa lagu xiray, haddana waa la gaajaysiiyey. Markuu gaajooday ee finish soo gahay, haddana lasoo daayay cuntadiiba albaabka loo dhigay, wuu cunay, markuu dhergay buu iska noqday. Taqriiban markii saddexaad iyo markii afraad mid ahayd garan maayo muxuusnimanka waa xilli hore weeyaan, ayaa isagoo cafan mar walba cuntada la siiyey, markuu cuntada dhergo intaan qafaska lagu celin electric shock baa lagu qabtaa. Qafaskii soo gaajisan ma laga soo daayay, cuntadii ma cunay, markuu dhergay ayaa electric shock baa lagu qabtaa. Electric shock mada xanuun buleysa waxaa jimaa wa xanuujinaya jirkii. Saddex jeer markii la gaajaysiyey ee lasoo daayay ee cuntadii uu cunay ee electrical shockii lagu dhejiyey ee uu xanuunsaday ayaa taqriiban mar afraadkiiba laga soo daayay isagoo gaajoonaya, ayaa albaabkii laga furay, jiirkii soo bixi waay, soo bixi waay. Why? Correlation. Jiirka maskaxdiisa maxaa markiiba gale ka dhaadhacay? Yes, waan gaajoonayaa, laakiin haddii aan dhargo xanuunkii baa haystaa. Yaa jiir baa intaa fahmay ayo dhaqola khawaad. Niman culimo ah, yaa ha waan gaajaysanay, laakiin haddii aan dhargo electrical shockii xanuun kale ayaa haystay, jiirkii soo bixi waay, waan daawanay. Intaa uu jiirku gartay ayay bilaadan maanta garan lahayn oo ah nacam, shahwadu macaan bay leedahay, shahwadu macaan bay leedahay. Ama ha noqoto shahwo dumar ha noqoto, ama shahwad maal iyo xoolo ha noqoto, ama shahwad xukun iyo sultad iyo dad loo taliya ha noqoto, shahwadu ladad iyo macaan bay leedahay. Laakiin shahwadaasi xaaraanta ah maxaa ka ratin maaya? Cadaabu jahanna baa ka ratin maaya. Ilaahayna taa u cadiyay, kaftan maaha arrinku. Ku dhac shahwadaasi ku raaxayso, laakiin waxa weeyaan waxa ka dambaysa naar baa ka dambaysa iyo cadaab baa ka dambeeya. Zinada maxaa ka dambeeya? Ayo khawal khawaad, moofaa la isku ridayaa, ay cabaadayaan, ha iskood garanaysaan oo naarisaa ugu soo kacayso. Marka
shahawaadka qofka bini'aadmiga ah ee cudurka ku keenaya qalbiga qofka bini'aadmiga ah maxaa xakameynaya? Mawcidadii, atarqiib watarhiib, iyo wacdigii iyo waanadii. Laakiin kuwa iyagu dhagaha ka furaystay ee yidhi ni haddaan masaajidka soo galo jimcaha imanka sheekhu khudbadu akhriya waxbay ugu kakicinaysa haygada ya, ama haddaan cd-ga wadaad kuu dhibi, haddaan gaariga kusii dhegaysto qur-aankan beri hore xafiday macalinta qur-aankiibaa isoo xusinaysa ana imika shar baan ku dhex jiray igada deekaasi ogaan buu isku indha tiraya. Waa nin dhegaha ka furaysay taasina waxaa la yidhaa kufru licraad baa la yidhaa, waa khatar weeyaan inuu qofku yidhaa anuu hadiga ilaahay maqli maayaba, sheekhna waxa weydiin maayo, wacdina dhegaysan maayo, khudbad jimcana dhegaysan maayo, buug yarna akhrisan maayo, xataa internetka markuu wacdigii ugu soo baxo baktiinaya waa icraad weeyaan. Oo inaad diintiiba aad diiddo walciyaadu billaah ayaa qofka ay ka noqonaysaa. Marka maradu shahawaad khatartaasi ayay leedahay. Qofka bini'aadminku hadduu ku qaraqmana waa badweyn siduu uga soo baxay adag tahay, badweyn siduu uga soo baxay adag tahay. Maradka kale isaguna kaa kaba khatar badani waxaani waa marada shubahaad oo waa shakigii iyo cilmi la-aantii weeyaan, cilmi la-aantii. Marka taasina dee waxa weeyaan qofku iska ilaaliyo wixii diintiisa shaki gelinaya. Qaar baa siday isleeyihin wax soo barta, wax soo barta, wax soo barta, wax soo barta ayaa waxa wareer bay marka dambe ku dhacaan. Ya maalin baa waxaanu nagu casuumiyey qolin sacuudiyan oo saaxiibeen baa meel bay nagu casuumiyen guri, marka cashadii baa cuntaa naloo keenay oo taqaanaan kabsida sacuudiga soomaalida sooma taqaanaan digaaga iyo bariiska ama hilibka iyo bariiska aada bay u jecelyihin. Cuntadaa la soo dhigay kolkaasaa nin dhalinyaro sacuudiya oo timaha xagga dambe ka dabto bani tail samaystay ayaa isoo ag fadhiistay, sixin weyn baana la soo hordhigay. Kolkaasaa ninkan xalalkan islaaha dee cuntadan maasha allah gu faraha soo ge faraha gashan doonaa cuni doonaa ayaa lunch baggiisii wuxuu kula soo baxay bogas yaro salad, salad baa ugu jira salad iyo waxyar. Ana waan markaa waan dee ninka yacni I felt sorry for him, waxaan mooday inuu xanuunsanayo ninku dee ama uu sonkor qabo ama blood pressure uu qabo wuxuun dee saan ku yihi ilaahay caafimaad ku siiyo. No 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 wuu yidhi ma xanuun ma hayo sadam tinaro cuntada wuu yidhi anu xayawaanka ina gowracan kasoo horjeeda, xayawaanka in la gowracan kasoo horjeeda waayi oo hilba ma cuntidba maya ma cunugu hilba. Qolankii sacuudiyiinta meesha jooga markii dambe aan sii weydiiyo war ninkan muxuu ahaayo bay idhahdeen iskaha ninkan ka hadh bay idhahdeen, xitaa jaamacadda wuxuu dhigtaa buu yidhi ninka sacuudiga laga soo diray ay dowladda dambe lacag ku bixinayso wuxuu bartaa takhasul yahay women studies, diraasaad nisaa-iya inuu dumarka wax ka ogaado doonaya women studies buu bartaa. Ya dee women studies baa halkaa la martay ya way la jibaxday xaqiiqatan ikhwaani. Marka diraasaad badan oo waliba inuu caruurta hadday caruur jaamacad ku dhiganayso soo garan maysid, xataa high schoolka caruurta kuu dhiganaysaa haysan dhintirin, iska ilaali. Waxa meesha lagu haya waxa weeyaan waa yacni waa shubahaad weeyaan, shubahaad xaqiiqatan. Haddaanad caruurtaada aanad kala hadal oo masaajidda iyo Islamic centerisku aanay in alternative programs aanay hayn lagu adress gareeyo waxyaabaha lagu dhiganayo meeshaasi caruurtu khatibi ku jirta ama college ahaadaan ama high school ahaadaan. Marka masalada shubhaddu ciyaar maaha ikhwaani, shubhaadku qofka diintiisa ayay ka kharibaysaa. Ibn Qayyim raximah allahu tacaala buu ahaa baan filayaa kii lahaa raxmatullahi calayhi aw gayru min ahli lcilmi, qalbigu waa sida maqsinka aynu ku jirno kale, waa qolkan oo kale maqsinku, su-aal baa ma laha, soo daaqada ma laha. Haddaad maanta qol intaa leego albaabo iyo dariishado iyo iridale aada dahab iyo silver aada dhex dhigato, daaqadan aada jabiso, albaabka albaabka ka tuurto iridda, aada daaqadaha aada wada jabiso, dahab iyo silfarre ay ku yaalaan, dee maxaad filataa? Waa loo soo dhaco, loo soo dhaco laxda soo maha saa weyn. Laakiin haddaad albaabada jiq ka siiso, daaqadaha iyo dariishada aada xidho, ood ka safarto, waxaagi aamin bay ku noqonayaan. culimadu waxay ku masaleen qalbiga qofka bini'aadamiga kaa ku masaleen qalbigu wuxuu leeyahay bay yidhaahdeen daaqada iyo dariishada iyo albaaba ayuu leeyahay. Haddii aada xidho oo waxyaalaha mafaasidda mafaasidulqalb ay culimadu ku magacaabeen aada qalbiga ka daboosho
وحين طاب أذا قاعد وصل ما يسطو الشيطان يشبهات يشهوات كوسو دعي مايان قلبي قاعد إن شبهات قلي ميسو شكله ما قال أيو عارف ما بقوقة لكن أدا الباب هذا كفر تو أو مير والبو شر لك إيش هكني أدي يسطو سكر ميسيد أفكني سوام برا نايا كو كريستان كيش هكني أيا سندي مونيك دعي يسو هذا مركب حبيان هذا أوي يدي يا نيندربان تنتي علاقة دوريس ميون ونشي سمادو يا هذا دربان تنتي سلف كرضوان الله تعالى عليهم أيها الأخوة ما حن نسيرين بالا بأنه خوارج تكمل أو سوق المالين سوق أرديس إلا فرديا ألا لكاية أيها في شرح اعتقاد أهل السنة والجماعة كل شيء يجي آثار بضرون وعاصية سي أهل السنة أي أهل هواء أي هو فوق وقفوا عن شرين وحيكون عندنا محمد هو أنا كو أخرينه أيض كتاب كراي كمدة لا أبوي حديث أنا كو أخرينه ما يبوي إذا بحبوي وين أمانة كبح حيبوي تخرجوا عني إذا بح أمانة كبح حيا مركي بحين أين كم دقيسن حديثنا كم دقيسنة أردي سبا كويري وما ها كل باي هدي آية قرآن أخيان أما بأي حديث أخيان وعلواني من أهل بدعوا خوارجا وحن كعب سنية إن آية دبق الله قلوا عيان وتفسير قلوا عن أي كبحيان أما حديث كبا أي قلوا عيان تاوصوا إن كيس الله لا إن سعد مالين أي أن أهل بدعوا أوصوا قلوا بلاوي إنو هضلو واي ما هذا عي أنتوا اللي بدأ الدوجود فرايس كجلي وطاوس تلميذ ابن عباس رضي الله تعالى عنه أنتوا اللي بدأ الدوجود اللي بدأ فرود دجاه يسكت جلي أيو إني كيس إني كيو أنا اللي بدأ فرود دجاه يسكت جلي نك أهل بدعة إن ما خشدوا نبي يبي وشيء جايو حسن البصري أنا بقى أصوغ لي أهل بدعة يسوي وحن دوني إن أنا كرد ضاضة حسن البصري أكو قصلو يدي وراي ده دين هذا كشك كسم تام دين تي كمشي كسنية ميت كلام ميدو دين تي سكشك كسم أرض الله ضاض وحاسوا محي وحاسب محي سمين أيها الأخوان هؤلاء علماء السلف وأئمة السلف وعبسي أي كعب سنيين محي شبهة يشكك عقلي جوا قشع شيخ علي وقت يقرأ ماذي واي مركا أيها الأخوة الأخوات مسألة دني ومسألة مهمة ويان وشبهة دراسان إلي وحا لقد وين كرا وعلم نافع ويان قال الله وقال الرسول ولاحظ كل قياس أيها الأخوة الأخوات مركا أخي صا أقوال أهل العلم والله علماء كتبته هذا مركا أخي صا خاصة علماء أي عقيدة صحتها هي كتبته هذا مركا أخي صا واحد دريميسا راح دريميسا قلبي قاعيبة كحصلون عيا إيمان كعيبة سيح وجوب عيا يا براهين يا أدلو دين تقوسي أتكيسا آيات كهلس أقواشو دي أن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه أيا وحكيري ابن زياد النخعي وأصحابتي سكمدها أيا وحكيري بل أثر كان أيها الأخوة أفر صلاة ابن زياد النخعي أيا وحكيري علي رضي الله عنه إن هذا القلوب أوعية وخيرها أوعها للخير إن هذا القلوب أوعية قلوب تنوى ويلل وويل أوكلوية إما كا عاجد أسيب بيها أما بيات كشو بكرتها أما وحكرة كشو بكرتها وويل ويا إن هذه القلوب أوعية قلوب تنوى ويل وحلو كشو بتوع خيرها أوعاها للخير تقوغو خير بضني وتخيرك ويلي سويا احفظ ما أقول لك احفظ ما أقول لك وحن كلية هاي حفظي ويلي أوه إلا بن الناس ثلاثة تذكوا صدح نوع تذكن بالآن كيف تركتها صدح نوع ويان عالم الرباني نين عالمة الربانية وما حي علمي جبرتي كو عمل فلي تذكر ويري دباتري لقو قارسيين كو صبري سقو عالم ويان ودينتي لها وبرتي ويسكو أنفعي سقو حارانتي حلال شي أيو علمي جسيكو كرا صوعي ويعلم الناس أولا ويعمل به مو برنون لكن علمي جيبو كو عمل فري إسلام ركاد دكينا وكو أنفعي تيدا كلاها دين دي بكسو قادينا دبتينا وكو صبري نوع ورى يوا كاويان بوي ابن زياد كلابات وطالب على سبيل نجاة وانين طالب علمية أو طريق بدبادله وحكو برنايا وعلمنا الله فريسانايا وعلمنا دقي سنايا وعلمك كما نفعارايا
oo xaraanta iyo xalaasha kala baranaya. Nooca saddexaad Cali radiyallahu tacaala canhu wuxuu ku tilmaamay oo ka mid ah oo uu yidhi atbaacu kullu naaciqin, atbaacu kullu naaciqin buu yidhi, yamiiluuna maca kulli riixin, lam yastadiicuu binuuri alcilmi walam yalja'uu ilaa rukni rakiin. Waa saasuu yidhi. Hadalkan Cali baan doonaya inaan fasiro. Wuxuu yidhi haddaan hadalka Cali aan dib ugu noqdo, ka hore waa caalim rabbaaniya, ka labaadna waa taalib cilmiga tariiq najale ku baranayo si uu xaaraanta iyo xalaasha u kala ogaado, alkhayr iyo sharka uu kala ogaado, alxaq iyo baatilka uu kala ogaado. Noocan saddexaad ayuha alikhwa alakhawaat ee uu tilmaamaya Cali radiyallahu tacaala canhu wuxuu yidhi waa atbaacu kullu naaciqin, waxay iska raacayaan qof walba oo qaylinaya, qof walba dadka wuxuu ugu yeedhanaya. Yaad sheekh bedelisa ayaa dabeel walba. Culimmadu markay kelmadda Cali ay fasireen waxay yidhaahdeen Cali qalbiga daciifka ah ee mariidka ah ee qofkaasi wuxuu ku shabahay laan jilicsan oo dabeeshu ay marba dhinac ay u iilinayso, laan jilicsan oo ay dabeeshu meelba ay u iilinayso. Haddii laantu adag tahay dabeeshu ma lusho, laakiin laanta la jilicsan dabeeshu way ku ciyaarayso, way lulaysaa. Yamiilu maca kulli riixin, qalbiga daciifka ee mariidka ee shahawaadku ay ka buuxaan ee shubahaadku ay ka buuxaanna waa laanta liidata ee daciifka ah ee dabeeshu ay sidaa ugu ciyaarayso. Dabeeshana muxuu Cali ula jeedaa? Al-ahwaa washubahaad buu ula jeedaa. Ahwaad iyo shubahaadka ayuu ula jeedaayo, waxa weyaan saasay u leexinayaan. Lam yastadiicuu binuuri alcilmi, kuma iftiinsan nuurkii cilmiga. Walam yalja'uu ilaa ruknin rakiin, tiir adagna may qabsan. Markaa Cali wuxuu ku leeyahay miziyaada nakhaci, iska ilaali inaad ka noqoto caalim rabbaaniya noqo, haddii aad awoodi weydana waxaad noqotaa taalib cilmi, cilmiga dalbanaya oo inuu naftiisa ku badbaadiyo, farruq bayn alxalaali walxaraam, xaqiya baatilka ku kula ogaado, khayrka iyo sharka ku kula barto ogow. Ayuha alikhwa alakhawaat, dariska intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Cudurrada qalbigana haddii aan idiin soo koobo, intaasoo ka qabsada hadalkaygii faraha badnaa, waxaad ka qabsata hanuun. Cudurrada qalbiga qofka bini'aadamiga ku dhaca waa laba nooc, waa marada shubahaad waa marada shahawaad. Labadaa noocna ee cudurrada ahna waxay dawadoodu kitaabka Ilaahay sunnaha rasuulka ayay ku jirtaa. Nasal allah caza wajalla inuu nagu arsaaqo quluub saliima oo inuu ku badbaadno maalinta qiyaamaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.